waxay soo tarayay khasaaraha ka dhashay roobabkii maalintii shalayta ahaa ka daayay magaalada Burco kaasoo galaaftay nolosha hal ruux halka ay qoysas tiro badan ku guriyo beeleen maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade ayaa ka warbixiyay khasaaraha ay sababeen daadadkii maalintii shalayta ahaa ku soo fatahay magaalada Burco waxaana xukuumadda iyo hay'adaha samafalka ugu baaqay inay taageero u fidiyaan dadkii ku waxyeeloobay roobabkaasi maadaama dawladda hoose degmada Burco awoodooda ka baxsan tahay inay wax ka qabtaan dhibaatadan ay keeneen roobabku waqtigii suxuurta ayaa roobku bilowday 12 maalinimana uu qaaday magaalada in badan oo kamid ah ayaa khasaare u geystay xaafado badan xaafada Qunyardega la yiraahdo Sheekh Bashiir ka dambaysa xaafada la yiraahdo Caqiibo wadada hawdka iyo xaafada Hodan Qaylo seylada sokeeda Canal Area afarta meelood ba magaalada ugu daran wax dhimasho ah dhaawac mooyaan hal wiil baan ognahay isagana waa uga tacsiideynaa qoyskii uu ka tagay ka baxay waliba aabihii maxamed wadaad yare waan uga tacsiideynaa waxaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala samir iyo iimaan akaasiyo halkan imkaan joogno guriga ku dumay wiilka yare imkaan tacsiideynaa Ilaahay naxariistay baa ku dhintay guriga kale dumay oo lagu dhaawacmayna way jiraan inta suuliyadu go'een ama suuliyadu soo go'een cadad male inta laga qaxay daadka loo qaxay saaka aan kormeer ku soo marnay 2 saacadood baan kormeer ku jirnay guddi fulin ahaan iyo degmo ahaan inta laga qaxay qafilka la suulina cadad male dadku laba nooc ay u qaybsan yihiin khasaaruhu gaaray dad waa dad dan yara oo markii hore buulal iyo carshaan iyo sandaqada ku jiray oo waxoodiina laga yaabo 67 inuu la tagay annagana haddaan nahay degmada Burco iyo gobolka Togdheer awoodayadii way ka baxsanta marka waxaan ugu baaqaynaa marka hore awalan madaxweynaha qaranka iyo dawladeeda waxaan ugu baaqaynaa in maartay gurmad degdeg dadka dan yarta la soo gaaro waxaan kale iyagana halkan kala hadlaynaa hay'adaha oo moodo marka wax loo baahan yahay riboodka gaara jawaabtiisu inay timaado maraan loo baahnay iyaguna inay si degdeg dadka dan yarta ay ugu soo gurmadaan waxa iyaguna ka mid la mid uu qabsaday dadkii iyagu aan guryaaba lahayn xaafadaha IDB-da magaalada dabadeeda sida IDB-ga airport-ka fadhiisan la yiraahdo oo kale iyadana mid taa ka daran ay qabsatay oo marka horeba iyagu aan guryaba lahayn ay ka galaan qaybta saddexaad ee khasaaruhu soo gaaray waxa ay dadkii guryaha magaalada ku jiray guryo way dumeen annagu haddaan degmadii Burco iyo gobolka Togdheer waa isku tashanaynaay bal wixii aan tari karno oo ugu horeyso daadka magaalada meelo kamid ah 2 casho hore waa laga shaqeynayay wuu batay daadkii mar hadduu batana wabiyada fataha oo badaha fataha uu fatahay meelo kamid ah waliba yar ayuu gelinkii dambe ka soo goostay meelihii gelinkii dambe uu ka soo goostay ilaa iyo xalay 12 habeenimo biyo magaalada dhexmarin oo soconay intaana biyahaas dad un bay ku soconayaan waxaan u baahanahay gacan in nala ka siiyo sidii aan dadkaana maartay biyaha looga celin lahaa cagafidii dawladda hoose way shaqeynayaan laakiin way ka weyntahay ayadana waxa dhibaato kale iyadana nagu haysa wado qabiyo ah oo iyadana wadada hawdka waa meeshii isugu yimaadaan waa multaqal bahrain biyaha magaalada waa meeshii isugu yimaadaan waa tog dheer labaad buu noqday dadku qaada baabuurtu qaada dhibaatada timina waxa way wadada oo qabiyo ah meeshii loogu talagalay biyuhu inay maraan oo aan la sameeynin waxa loogu talagalay 6 mitir oo hoos loo gooyay hoosna loo jaray ayaa loogu talagalay in biyahaasi ay maraan contractor-kii isagu lacag baa iga maqan buu leeyahay isaga laftiisa in la xisaabtamo wixii ka maqanna la siiyo waqtigii ololaha ayay wadadaasina ahayd hay'adii RDA-dii hawli guud ayaa waqtiga contract bixiyay waxay ahayd markaa in wixii u harsan contractor-ku sheegayo inta la siiyo la yiraahdo noo dhameystiro lacagta inteedii badneed inuu haysto oo installment uu harsan yahay aan isla kama badna 40% ilaa dadkan waxaan leenahay samra Ilaahay baa subhanahu wa ta'ala mashaakilaadka keenay nimca Ilaahay bay ahayd waxa meesha ka dhacay awoodeeda kala gaabane waxna waan qabanaynaa hal samro oo hanala sugo dadka ugu badan ee khasaaruhu soo gaaray ayaa dadkii danyarta ahaa isla markaana ku jiray guryaha jilicsan kuwaas oo ku hooy iyo huba beelay daadadka soo fatahay Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike Horyal TV Burco